run ahaanti waa talaabo loo baahnaa oo aad iyo aad u wanaagsan in laga guuro nidaamkan ee hunti umada Soomaaliyeed isku diray doorashadii ugu dambeysay marka tusaale loo soo qaato waxa hoos u dhacay meeqaamka ay lahaayeen odayaasha dhaqanka waxa kala dilmay beelihi waxa kala dilmay ergooyinkii waxa kala dilmay dadkii Soomaaliyeed ee qabaailka ahaa marka hadii loo guurayo qof iyo cod waa program aad iyo aad u fiican Puntland ba hadda dhawaan runtii barnaamijkaasi fulisay oo ay tahay in loo mahadceliyo shacabkeeda oo runtii hal ku dhig fiican runtii sameystay oo leeyahay geedi caana leh marka geedigaas caanaha leh hadii loo guurayo oo laga guurayo jidkan qodxaha badan aad buu fiican yahay laakiin su'aal baa dul taagan su'aashaasna wax kale ma ahan ma la fulin karaa wixii lagu heshiiyey weey su'aashu ma la fulin karaa su'aashaasi waa su'aal imtixaan ah oo madasha haysata laakiin guud ahaanba in laga guro programkan waa wax noogu qornaa axdi qarameedkii 2004-tii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee lagu soo doortay Imbigaati iyo dastuurkii kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ay yeelatay ilaa maanta wax noogu qoran weeye horta sheekada ah waa la mideeyey waa sheeko aan bilow ahayn way soo socotay ayaantan oo dhan hadalkeedana waa la hayay waxa ugu soo horreysay doorashada Jubbaland oo baarlamaankeedu ay hal sano hore ugu dareen badankoodba horta baarlamaanadooda hal sano ugu daray koonfur galbeedna way yada qaadatay laakiin in la mideeyo oo November la isugu geeyo ayaa waxay tahay sheekada cusub in dowlad goboleedyada dalka doorashadoodu ay hal mar wada dhacdo iyaduna waa tallaabo aad iyo aad u qurux badan except Puntland marka laga saaro Puntland doorashadoodu waxay dhacdaa 8 January bay dhacdaa shirkaana qayb kama ahayn laakiin afarta kale ee dowlad goboleed oo lagu daray gobolka Banaadir waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan waxa hadda raacay muddadooda marka si sharciyan loo fiiriyana waa bilo technical ah ama bilo farsamo ah marka iyada laftarkeeda waa tallaabo hore loo qaaday laakiin dabeecado waxaa jira juqraafiya waxaa jira marxalado ka jira deegaanada dowlad goboleedyada tusaale ahaan heshiiska halkan maanta lagu gaaray waxa uu barbar socday waxa barbar socda caqabada kale oo ka jira deegaanada deegaan kasta mucaarad baa ka jira qabaa'il baa wada dega heshiisaa jira qabaa'ilka laftarkooda u dhexeeya is-afgarad baa jira marka wixii federaalka iyo maamuladu ay ku heshiiyeen deegaanadii ma ka dhaqan geli karaan waa su'aal iyada laftarkeedu taagan koonfur galbeed dhexdeeda arrimaha ka jira Jubbaland dhexdeeda arrimaha ka jira waxbaa la isku hayaa waxbaa lagu kala duwan yahay Hirshabeelle saas oo kale duruufaha ka jira dowlad goboleeda dhexdooda iyo go'aankan federaalka ka soo baxay madasha qaran sida ay isku waafaqi doonaan ama la isku waafajin doono laftarkeedu waa su'aal taagan si aniga ila tahay xorriyad ay wax doortaan waxaan soo dhaweynaa qof aan soo dhaweynaa aad aan u faraxsanaa waxaan usoo dhaweynaa wadda ku xun qala markaas nin walba ikhtiyaarkiisa qofka xorriyad ah oo fakarkiisa iyo nidaamkiisa wato inta dhila hebel nin aan jeclayn soo doortay oo nin hebel soo doortay inta dhila qof walba in codkeeda la baxdaa fiican xorriyadnimo iyo wadaninimo intaas ugu jirtaa taas aniga ma taageersanay madaxweyne aan hadda fakarkii aan ka hadlo ikhtiyaar aan hadla soo maaha fakarka daa hadlo aniga madaxweyne xasi qahayn inaad igu baxdo mashquul ma diyaar muhiim waxaan u arkaa ra-iisul wasaare la-aantiis wax socaaya male madaxweyne waa madaxweyne ra-iisul wasaare wasiirada xukuumaddu waa xukumaa marka wadda aan ra-iisul wasaare lahayn ma fiican taas ilama fiican anis khasaanteed wallaahi haddii uu neeno horta digli mirafleen iyadaan dhawaayeen aragtidaasay ra-iisul wasaare haddii meel ku boona dhawaayeen laakiin ma eedin rajay ilaahayna inta lagu gudubo nidaamka 4.5 kan inta lagu gudubo nidaamkaas 4.5 koo dhibka zaaidka ee laga qabo oo ilaa wasiirada saas laxa ku xulodahay wadankana fadaan intii oo baarti baarti in isbedel xisbi waa laga doorada eedan jeelada lahayni waana dhawaayeen aragtida oo maybe waa golaha wadatashiga qaranka ku batay waa mid aad u wanaagsan maxaa yeelay odayaasha waxay rabaan ayay dalka ka samaysan jireen oo ogtahay macnaha waa buu afduubnay ayaga u afduubnayn muddo aan dhihi karo dhowr 20 sano ayaga u afduubnay waxay rabaan inay samaysan jireen markii in annagana loo soo celiyo annagii aan dooranno maxaa la sheegay golihii deegaankii aan dooranno annagii aan doorano madaxdeena maxaa la sheeg hoggaamiye leed in annaga doorano aad bay u wanaagsan tahay macnaha waxaa ka horreyso taas waxaa ka horreyso in horta maamul goboleedyadii iyo isheg dowladdii dhexe ay isku xiran yihiin waxaa muuqanayso dowladdii dhexe
يمامل قبلاتي إن السياسة هنا إسديدينه ولا إنسان إسقاطنن رنت بركة محمد حسن وحان وحان لا شك هو باقي لهن إن أهور تلمبر ون أو مدايو دولة دحى يمامل قبلاتي وهل أو كده يعني محل إيشك يمامل قبلاتي ترى أي نقدان محل إيشك وإسديدي كم ده محل إيشك دولة دحى وحي هو استجان مامور هان وحي هو استجان دولة فدرال كا مركب إن أيجر هو كان سمان أيه هو كان سمان دولة قبل هذا دي أيه هو كان سمان أيه هو كان سمان دولة دي أيه هو كان سمان كديبنا دولة دي ده أي إيدنا محل إيشك تاب جلسو دور شو يمكن إن محل لا أيدا إيشك أو إدمن إن أي محل إيشك دور شو دي دلك كخبطه أيدا أو إدمن مركب إن إيشك لقسي هرنا مامور قبل هذا دي أي مدول بقونيكس أو يرادو إن محل إيشك قبل هذا أنا سبسن نا مامور mid waa hadda ayaga ay ku kooban tahay maxaa la isheeg goolahi ay ku kooban tahay maamul goboleedka ku koobay oo ay soo dooranayaan maxaa la isheeg madaxda dowlad goboleedka ay dooranayaan waa mideedi hasaate laakiin mid federaalka ah waxa wanaagsan in looga dambeeyo dowlada federaalka ay loogu dambeeyo ee afar dowlad goboleed iyo dowlada federaalka iyo gobolka banaadir waxay ku heshiyeen in doorashada dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir hal waqti laga dhigo halkaas waqti in laga dhigo maxaa ku joon boqolkii boqol oo wanaagsan tahay maxaa yeelay taas macnaha waxay cadeynaysaa in dalkii oo hal maamul uu leeyahay maxaa hal arrinna laga soo gelayo ay cadeynaysaa hase ahaatee laakiin haddii oo maamul gobol maamul walbo oo isheeg dowlad maxaa la isheeg oo sameysa doorasho gooni ah waa tafaruq waxaana dhacayso in maxaa la isheeg faragelintii way fududaanaysaa oo dibadaha nooga imaanaya aad u fududaanaysaa sida kale ku weydiinay waxay tahay hal gudi oo doorasho in loo sameeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ilaa heer federaal sidee u aragtaa horta weygor waxa jirtay in maamul walba gudi doorasho uu sameesto oo gaar u ah laakiin hadda hal gudi doorasho oo guud ahaan waddanka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowlad in la sameeyo sidee u aragtaa taas horta waxa ka horreyso in la is aamina ka horreyso haddii yacni aaminaad aysan oolin yacni dalkii weli waxaan dhihi karnaa corruptionka weli kama dhammaan marka taas yacni waxa aaminaad darada ayaa dhib keenayso haddii la is-aamino waa mid aad iyo aad u wanaagsan yacni wax walba ay noqdaan hal maamul ay noqdaan oo yacni dowladda federaalkii ay taabaqaado ayada ay hirgeliso ayada ay dad kuwa kalena ay noqdaan hoggaansanayaal ay noqdaan way wanaagsan tahay oo maxaa yeelay waxaa yaraanaysaba maxaa la isheeg isbarbaryaaca iyo waxaas dhan way yaraanaya soo ma keliya ayaga waxay soo saaraan jadwalkii ay soo saaraan maxaa la isheeg doorashooyinkii qaabkii ayaga u qabtaan ayagii maxaa la isheeg natiijooyinkii ay soo saaraan intaba ayaga keliya ayay noqonayaan soo ma